soo dhawaada mar labaad barnaamijkii qaybtiisii labaad oo halkii nooga sii socota waxaynu falanqaynaynay biyaha sida u samaysmeen scientifically iyo inagoo qur-aankii ku noqonayna injineer mustafa saalax baa marti nooga waxaan sii soconaynaa barnaamijkeeni qaybtiisii labaad sida ka warqabtaan barnaamijkii horena aan idiin ku sheegay xiisadaha adduunku waxay ka aloosmayaan sida la saadaalinayo labada kun iyo shan labaatanka wixii ka dambeeya biyaha macaan ayaa adduunyadu isku qabsan doontaa marka khabiirka waxaan weydiinayaa mustafe intaynan taa u gelin xadiga biyaha dhulka hoostiisa ku jira waddankeenna ayaan weydiin doonaa khabiirka marka xadi intee leg baa ku jiraa mustafe waaruna waxay yidhahdaan dagaalka saddexaad ee adduunku wuxuu ka bilaabmayaa bay yidhahdaan biyaha waa olaah la yiri taa waxaa u nisbeynayaan biyihii oo yaraan yaraanaya asalbana biyuhu maba mara yaraanayaan sidii macnihii loo isticmaalayay ayuunbaa la bediyey oo mar wal oo ay wax kordhaanna halkan kalena ilaahay waxbu ka kordhiya waayo marka hore waqti waxaa jiray imise qaaradood baa jira todoba qaaradood hal mar mid bay ahaan makhluuqa ku umanaana hal mid buu ahaa marba qadarka biyaha imanaya iyo makhluuqaasi waxay u baahan yihiin ayaa islahaa imika hal mitr square ayaa laga soo saari karaa hal tan oo raashina macnihii aqoontu markay korodho dee waxa kaloo kordhaya waxaan kala kordhaya laakiinse inagu markaynu dhahno toodaba haddaynu dhahno aanu dhahno dagaalka saddexaad adduunku biyuu ka bilaabmaya inagu oo sidii hore barnaamijyadii hore aynu ku sheegnay waxaan leenahay lix iyo labaatan toog oo dhulka hoostiisa mara oo biyo ah waxa intaa inoo dheer biyihii waqtiyada seasonka ee xiliyada laba iyo tobanka bilood sanadka koobiya lixdii bilood iyo lixdii bilood roobka waqtigii nagu daayeen oo intay biyihii socdaan aynaan dhaamamus iyo waxbuu samaynaysan halkaas badda nooga gelayaan marka inagu sheyga keliyan ka faadiisan karna waxa weeye biyaha dhulka hoose mara sanadkana intuuna bilaabmina digniinihi waa inagii sabayna xaruntiina kulli ilaa aminka lama dhaqaajin buagtiina aan samaynayna lama daabicin laakiinse lix iyo labaatanka tog ee aynu leenahay hal ka mid a oo aynu soo saarno ayaa de inaga ilaa east africa oo dhan ayaynu waraabin karnaaba waxaa kaloo iyaduna xusud midan waxaa la yidhaahdaa saxraha carabtu iyo saxraahan aynu leenahay xeebta oo kale badankiisa uu ku yaallo ayaa waxay leeyihiin waqtiyada kamid a ayaa waxaa iman doona baraf baa fadhiisan doona kadibna barafku dee markuu dhalaalo biyuu noqonayaa soo ma markaa biyo la-aan eedenoomaas barafkiibaa intuu ka yimi dhulkii ay biyuhu ku badnaayeen ayuu soo socdaa xaggii saxarihi waa fact waa sheeko dhaba weyaan dabeedna maxaa halkaa dhacaya inuu biyihii ay dhalaalaan kadibna ay isku noqdaan haddaba marka la leeyahay dhulka biyihiisa la sheegayo maadaama somaliland ama nirahdo geeska africaba dhagaxii ugu horreeyey ee markii big banku dhacay qaruxu dhacay isku yimi ee isqabsaday ee fadhiistay adkaha noqday somaliland baa laga helay waa somaliland waxa jiro archicologiga ay caddeeyeen oo burfkareeyeen makhluuqii ugu horreeyey ee harford university laba iyo lixdan kabahad daraasad ay sameeyeen harford university waxay dhagax buuray halkan waxa weeyaan arabsi ayuu kasoo xigaa ayuu qooyiga bari kasoo xigaa hargeysana wuxuu ugu beegan yahay waqooyi galbeed ayuu ugu beegan yahay
dhagaxanta asii limestone ee dhagax buura uu leeyahay waqtigii stone age ka ay raadaan ayuu ku beegay hamrastas qolan ay raadaan baanyeerada bilaadan ma aheyn hamrastas iyo homo sapiens iyo waxyaabaha ay sheegaan waayo hidisidaha ayagu lahaayeen iyo hidisidaha bilaadanku waa laba shay oo mid walba isii uu ku fulayay oo aan iskaleyn ajiliyan reer kale yiraahdo oo hamrastaska kamid ah ayaa deganaa dhagax quray oo wax fact soo leeyahay oo tan yar ilaa la fihi wixii la helay ayaa dad ayaa la baaday haa qaran fuudir iyo de florinsas iyo waxaan u balgu sameeyay dabeedna waxay soo saartay inay halkan ay salaatay tan maalid waxaan uga jeedaa maadaama biyaheenni inaga ay noo badan yihiin istaraatiijiyada biyaha ku soo saaran lahayd iyo aqoontii dhaqanka hayday inagu ee culimadeennani ay soo saartay iyo dawladdii inay iswaafaqdo ayuu baa muhiim ah wixii la soo saaro laakiin maanta wax dhaqan hadii la qeeliyo oo la yiraahdo sidii ha inagu biyo taalay haysanaa maxaa sababay inay ka biyo laanahay oo ka raacdana oo in kaba aragtay argeysida uu biyo laaday ya sababta halkan waxaan ku qoonay maalin hore bishii March ayaynu ku qabanay barnaamijka cimilada ilaa digniinihii waa inagii samaynay su-aasha jawaabteedu haa waxay noqon kartaa qorshe la-aan hal qorshe ah haddii laga waayo dal daadhisan iyo umad dhisanna oo ay ugu qorshaystaan markaasiday wax u samaysan lahaayeen ayaa waxaa dhicaysa markaasi in hal qodob oo qodobadii horumarka bilaadan kugu gaaraya ayaa la jabiyey ayaa jabay maxay noo qorshaysan cid isweydiinaysa meesha ma jirto matalan waxaad ka soo qaadaa bishii March waxaynu nihi meel alla meeshii dooxyada halaga guuro markii gugii noo bilaabmay ee brasharkii au batay dabayshi ee roobabka dabayshi bateen imika todobaadkan intee fal baan ku jirnaay oo cimiladu wayiska degan tahay todobaadka dambe laakiin haddana waa uu bilaabmayaa oo dee waa waxa weeyaan operashonka ayaa dee dhinac konfeerka soonka ayaa kolba dhinac guurguuritaanka dee haa ilaahay baa u qaybinaya biyaha makhluuqiisa marka taas waxaa ka mid aha markii la qaatay ahayd oo kalendarkii la qaato odoo wixii la sameeyo haddii lasii qorsheyn lahaa markaa waqti la qorsheynayo waynu taagnayn iminkana waqtigan qorshaysana wayn taaganahay waxaanu nihi biyaha dhulka hoose ku jira waxa dheer ceelal kale oo daboolan baa jira oo qoladan aan kuu sheegaya algeriyanka iyo homestaska iyo waxyaalahan haa dhul aasaare waxaa jira salebaaniya oo dee aynu leenahay oo dee yuna athaara oo biyo daboolan iyada lafteedii laga heli karayo kuwii hargeysana ay ka mid tahay 12 meelood oo hargeysa dooxeedaa ku yaal baa jira oo dee daboolan biyo laga soo saari karo qolooyinkan riigagu malaha qayb soo saartaan maynaya inay jiraan oo imika baaritaankii ku jira ayaan maynaya inay jiraan oo inay dhawaan soo saaraanba dee oo mata si magaalada loogu qaybiyo laakiinse biyahaasi maadaama adduunkii biyo isku laynayo innaga markaynu ogno umadeen intay laag tahay waa 4 million marba layaa soo maasomanna ya iyo resourceka aynu haysano way kala badan resourceka badan hal tog oo keliya ayaa nagu filan matalan halkan waxaynu ku haynaa halkan waxaan kugu hayaa gobollada si ay ugu qaybsan yihiin lix iyo labaatan kaa tog iyo gobollada siday ay u kala qaybsan yihiin halkan awdaan ka soo bilowno 4 webi oo dhulka hoos mara ayaa jira haa buuga carreeda buu ku qoran yahay waynu baari karnaa murud jeex 5 baa jira shan webi oo dhulka hoos mara heer webi gaaday sool 3 weeyaan saaxilna waa 3 sanaag waa 6 tog dheerna waa 5 sanaag waa ugu badan sanaag waana gobolka ugu ballaaran
biyaha dhulka hoos maranaya iyada oo qaba intaale xad gaar ah sabab ma yimi karna strategic kale Soomaaliland ka faa'iideysan karta biyaha ma yimi karta iyadoo aad ogtahay in ay biyaha carab galane Djibouti kale ka biyo ma haysto carabuhu biyo ma haystaan Israa'il walaal mid kasta iyadu waa biyaha bad soo saarto in ku weydiin doono ma yimi karna sabab kale waxa loo muuqataa qasab ee biyaha ayaa naga iibsanaya laakiin waxa naga iibsan kara yamanta qayb kamida Cumaan Saudi laftiisa ayaa iibsan kara sababtu maxay tahay waxa jira halkan imka xeebteena xeebteena dhererkeedu reer sidoo saday tahay markaad 20 km dadad saab gasho 20 ka wixii ka baxsan ee ilaa yamanta ama Saudi labad ama Cumaan waxa kale golofka soo gal waa vulkaanik illa buurleed aadan iyo sanaa waa vulkaanik vulkaanigaasi eruption pressure hoos ayaa jira pressure ka hoose evaporation ka ku sameeyo qaaca ka soo baxa dhulka conference soo kan gurguurkan dabaysho ay gurguurinayso biyihii wadan ka soo dhaafiya wuxuu soo dhaafiya xageen wax kale la mid ah shidaalka shidaalka oo kale isaguna koror oo kale foorar ayu ku sameeyaa oo deesaas soo farasanaya wax fiican waa sababta Soomaaliland ee badan bay istiray green ay soo saareen gas soo saar ama shidaal soo saar inkastoo domination ay jirto shirkad ka dhaxay aduun haddana waxa kale oo jirta khatar badan oo xagan ee naga haysta ayaa jira culays siyaasi ah oo kale iyadana way jirtaa marka la mowduuc kale marka madama oo conference soo kooda iyo qaabkooda cimilada oo aad u adag yahay inaga waxaan qorna sabaynayno inay ka faa'iideystaan dadkii kale biyaha caalamka way yaraanayaan sidan ka warqabno warbixino badan baa horeeya wadanka aad baa looga onlineya biyaha Mareykanka ku dhiiso national security-giisa awal priority one ahaa saliidda maanta wuxuu ka dhigay biyaha macaan ay priority one ka dhigay biyaha caalamka way yaraanayaan sidan ka warqabno barnaamijka uu ku sii deynay meelo badan oo biyaha yaraanayaan Qur'aanka waxaa ku jirta suuratul mulk ayadda oo dhameysa قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم قورا فمن يأتيكم بماء معين لكن أدقوا أرثي هذا الحق قبطة بيو ميرانا يعني أرثي تقصدوا بيو ميرانا وي سنو ميرانا يعني سألتوا ميرانا الموضوعية بيوه وقت الهو بيوه وحنا استريم كاس أولوك مرأي هو يعني دوحيد مرأي وي هذا أمال لقى فايدي سنة وعمال لقى فايدي سنة بدقلية biyo qul waxa uu qulaan xaqqa qota oo qota ayaa halkii goosiya waay qota cabir kasi level kala wata ayaa laga soo qaato waxna dhulka hoose ay galaano kuwa farbaal ay raahdaayo waa biyaha dhulka hoose galaya waay ee ku yaala waay waxad kaga faa'iideysan kartaa markaas inaad soo saarto aad kaga soo saarto waay kaga faa'iideysan kartaa nuucu yahay iyo qaabka aad isticmaalaysaa iyadana waa gaar haddii cabitaan aad isticmaalayso iyo haddii aad beero ku waraabinayso iyo haddii aad warshado ku sameynayso waa gaar maalin dhaweed waxaan arkay report yaro ay soo qoriyeen qoladan wasaaradda biyaha ee Mareykanka ayaa inta aquifer ee dhulka hoostooda ee biyaha USA da imika guud ahaan ay tahay bay sheegay 57 kun oo aquifer ayaa dhulka hoostiisa oo biyo fadhiya Mareykanka kaliya Mareykanka dadka waa qaalad weyn marka laagisa lagu compare kareeyo inaga Soomaaliland marka lagu compare kareeyo muxuu noqonaya wuxuu ka noqonaya Soomaaliland oo yeelata hal aquifer hal webi oo dhul hoosta mara ama hal biyo hal goob oo biyo ku jiraan oo laga soo saaran karo ka geeyay loo kala ayuu dhigay oo Soomaaliland oo dhan la yiraahdo waa loo qaybiyo eegata Afrika ka qaado 62 marka taagan tahay toog aad taagan tahay aad isku compare kale soo yeel tii Mareykanka adiga way ka badan yihiin ba laba soo saar mid beeraha uu isticmaal midna cabitaanka iyo waxa uu isticmaalaa iyo waxyaalaha kale way uu isticmaal
ما حصل هري مركز اللي حلاتين كان كويس. 24 أفريل لاتك كيبي. إيست أفريقيا أو كان وياه هو كاسا رفت فالي وقت بقى أنا صار. وحاجة وحكرة بيننا مريم مريم هل بيسا إلا هو وي. ما كانت تكتب إذن وحوية وتسكر وحوية بخوتها إلا هو صدح طيبات الحلوية يوسى بي قيب خوريه حولي هاي في عين قيب قيبها بيرشده في عين وي. قيبنا خيراتك كلا يكفي عين في عين فرعون محاولة جرتك توكي أدوك فرعونها عمسي توكي أدوك فرعون الإحاء وحولة جرتك يوكي أمينة يا يوك كل مدن بيروح حرج يقول كي لهيه مكة يقول لهيه كا مسلمين ويعمله ما شاء الله ما شاء الله ما تعسر كيلا كيلا خيرات كيلا أي لا ده أدور لك بدي سعال رصاص هي سمع لنا لا ده ما شاء الله رصاص إن شاء الله وعند كل شيء ده ما كي قبل برامج تروح كويتين هي واحد كيلا وضمه استعماله بيها قطع أنا أحسب هذا حتى لعلاج ديسيرينيشن تكنولوجي. وده ما يستعمله. يلا هل ترى كورا بيا بده ما يستعملك؟ هذا استعمله. ده هو بالي لهات استعمله. سبب تكون ليس أو تروح ويان. ريسورس كي يو بابريشن لازم تيجي. طب كي واحد كله بطيء. يو بيه مركز استعمال لهاي. واحد كله شرعي أنا ده ويس تسبيلي أو سقوطات عقود. أو ما كي بكي واحد أو كلا كلا. كده أول فلتر كريا إلى أي الحمق أي بيه سلا سماه دي بوروه وريوس لا يدعو رسالة لا مريه أي راه لقي سين لو هل كمولي لا مجر متعلم أو إلى كتير وحويان وحيني وابي نقبال إيه أنا ولا نام صمم وصير حنا ما نعرف أنا في دليل إسلاميشن تقول شو علي اللي بعثر بدن كو قصي ميتين سكو ولا وبدأي هو بدأي هو ميتين سكو بدله سألك الله إليه عدوه روحي كينا مرفق على سيستمك وهذه من حرع عرضه نعرفها عدوه كينسا إذا أعطيك بالبليه زيادة هي مقرأة سامين كليه زيادة هي مقرأة سامين كليه وإما كمكة رسايكلة سمعي بيه بطوة كلايا رسايكلة سمعي بيه بطوة أرطة بيه أصل بوحي كومين دي هيدرشيمي ولا نيتريكي وإنك يحلقنا عندك كون بيه قاعي بيه عيابها تبنا كان شيء كي بابكو هذا حال كي بطة بيه وسدي وسوس سوري وابكو يبطة كلاي يو هيدروجين يو أكسجين تي سوتها أيه كلاي أكسجين تي بحري وبيه ماشي كبح من الحديبة ماشي كهذا وصوت بطة أول ناعتهاي بركان بكت بيه بطة أدركتو هل كان دوا حكو صوب حي وريال دي خطر تي دوا تعرف ماله تعرف ماله ما كان ماشي الدليل هيد أي بنك أي سويتيا نعرفه كلمة إلا كسرك أي كيان كلام تمر كأي الهواء ده وكله أي كلام متى كله طلب كله فلتر كراني فلتر كله سمعني ديستريشن كله سمعني أي أبو حماد مر كاركود تبى ده إن أبدا بكبر عوا حنونو داعونو كله يو ها أي دعايو ما بر عرول شو برتيو انتظر دلنا يو إلا جند جنات كيسك أي حتى أي سامين كرتا ما كيسة يو كان ترولان وحلو وحي ورشدة أي كسو سعرنا هو أساس كيوردا أما بيها حتى أما هذا كله هو سوق عارنا وحقوه أصلا برا هو استود
تينو نواب تبغو خطر سنة يتبغ أبي استمر أنا بدين أيد الله إنسان مجرد تينو برش كبرين هذول يرامش يابس ونقولي لكن واحد مودي طالع جينا مصطفى واحد سمي سير ما حد كل ترى سير صح يا الكوار إيجو أنا قلت كل شيء سكوار أختي أنا ممكن كل يوم كواح لو كتشونا متو أحفل إياه أفر سنة وين تعمك سبع سنين وجوهرية دراسات أيام نسميها لي وسجالك سجالك شيء سمال لا ضحي خيرات كدبي ضيقة أي سمال لا ضحي أيام مذوب بدون نيو حكا قرنه تبعني مكمل كان صورة من نيويورك واحد ما شغل إنه أنه كولابريشن لا ترك خالد وسعر وسعر ذات أفرت وسعر ذات مركزية يعني هي وسيعت أي نوع شغل أنا واحد لو حي رزاجة قيبة حاسي أما تيجان كا أما عفماتك أما هيربال ميديسين كا أما وحاسودا وانت كل شغل نبيرة مشاكل كم كتير واحد ويان فرمسي كون سمعني سومالي فرما كون نسي سنتر ما سمعني سومالي نام فرما كون نسي سنتر واحد ويان درتي دوين كهيت أو أنا دبوا كده قرناي أيانو قيبة كم ده إما كا إبدار مسك أوكله oo dhan waan soo saarnay qadaro ayaan qayb soo saarnay kariimaan soo saarnay qaabkii anagu aanu daraasad ahaan aanu naqaano cilmi ahaan aanu naqaano iyo waxaanu ku sameeyneyo iyo qaabkii aanu ka soo urinay aanu baa sahay ayaan ka sameeyneyn marka hawshaasi waa hawl taala de buuqtiina lama taabicin een hawshi kalena lama dhaqaajin centerkan wax lagu talagalay markii hore ardayda jaamacadaha ka soo baxsan ninka engineer soo baxay هيدروليك إنجنير صابرتا إن حرون إن باريس توقف سمايو أي نقطة حرونتا مركب واحد نقطة أو مرجع أو بحناي كالتشرال ساينس ديفلومنت كوميتي أو هرمارينتا كدي ذا هرمارينتا أقمنت رقنكا مركب إلا أي مكا وح ده هوش عسير الرقاشي ما شفت لكي سكلي وحفلة يعني أوه يعني وأنا ها هذا قاشن طبعا waxaan halkan fariin u mariyay dadka inta garaad ku shaqeynaysa inta jecel inay cilmiga taageeraan inay cilmiga garab istaagaan cilmi baarista ay kor u qaadaan waxaan ugu horeyn baaq u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi kama soo jawaabin waxaan ahay qoladan cultural science-ka in la dhiirigeliyo xaq u leeyihiin mar labaad baan codsi u diranaynaa inta inaan gudbin madaxda gobolka dadka loo taageeray wala helaya laakiin waxaan ku ixtiraamaynaa madaxdeena inaan mar labaad ayna aad soo dirno oo xarunta la dhaafro oo la taageero oo buugta ay qoreen loo daabaco oo la dhiirigeliyo intaas ayna mar labaad u direynaa dadka tijaarta dadka jecel inay dhiirigeliyaan cilmi-baarista barnaamijkeena qaybtiisa labaad halkaas ayaan ku soo xireynaa waxay idin socodsiinayaan anigoo ah Imaam Cabdiraxmaan Cismaan waxa martiin oo ah maanta engineer Mustafa Saalax waxaan u mahadnaqayaa dhamaan injineerada bahda Star TV Cabdirashiid iyo Maxamed waxa sidoo kale aan sharaf u hayna taawayaasha ku xidhan barnaamijkan halbaar ee waa mahadsantiin mustafaadiguna aad mahadsantay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh